iyadoo la galay wejiga saddexaad dololaha doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ahayd xisbiga wadani maalintiisii koowaad ayaa waxaa gabi ahaanbagayga dalka Soomaaliland maanta ay u ahayd maalinta ciidul fitriga oo kale. Halkani waa magaalada Bure xarunta gobolka Togdheer, waana gobolka ay ku tartamayaan xisbiyada qaranku. Waxaana gabi ahaanba saakar lagu waabareystay taageerayaasha xisbiga wadani oo tuban goobaha fagaarayaashaasiiba goobta khayriyadda u ahayd goobtii lagu talagalay. Isu soo baxa taageerayaasha reer wadani waxa uu ahaa mid fariin u diray maganayaasha kale, waxayna cod sugaan dhawaaq dheer ku celcelinayeen weedha ay ka mid ahayeen dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Shacabka reer Togdheer gaar ahaan reer Burco waxay ahaayeen kuwa saaka ku waabareystay jawi farxeed oo ku muujinayeen cududooda taageero, waxayna gabi ahaanba joogsaday socodka gaadiidka. Waqti saacada qaatay shacabka loo baneeyey wadooyinka halbowlaha waa magaalada Burco si ay ugu soo bandhigaan shucuurtooda. Iyana waxaan meesha ka maqnay ciidanka nabadgelyada ee booliska iyaguna sugayay ammaanka reer Burco. Burco waa mid u baahan isbeddel, waxayna meesha ka baxday kala tafaraariqu reer Burco. Burco iyadoo isku duban waxay maanta u ahayd maalintii guusha, waxayna soo dhaweynay 13-ka bisha 1aad sanadkan gudihiisa. Waa maalinta ay kala dhaqaaqi doonaan asxaabta qaranka. Burco waxay sidoo kale maanta laga dareemayay dhaqdhaqaaqii 2017-kii iyo markuu madaxweyne siyaaye ka sharxana xisbiga kulmiye. Shacabka reer Burco waxaa maanta kala soo qeyb galay siyaasiyiin rug cadaayaa sida wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed, Biixi, Yoonise iyo siyaasiyiin kale, waxaana khudbadii ay ka jeediyeen ka mid ahaa iyo caqligooda iyo awooddooda ku muujinaya maalintii ay kambaynka u lahaayeen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wadani ha guulaysto. waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa isubaxan ballaaran ee nagu soo dhaweyseen, ee ku muujiseen cududdiinnii ee quruxda ku dheehan tahay. Guushii wadani baa muujiseen, waa aragteen shalayto in dadka lagu beerna cabsanayay madaxweynaha u soo baxa isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Soomaalilan iyo Togdheer iyo meel kastoo Soomaalilan ku taala way tashadeen. Guushu waa wadani, guushu waa wadani, guushu waa wadani, guushu waa wadani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydin kala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin in dib laydinku xidho qoolqool ma ogolin, in laydin kala qaybiyo ma ogolin. Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaanu idin leenaa walaalayaal,
waxaanu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idin kala firdhinayn. maanta ka doonayaa murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnimu haystaa, waa makaasaa inaan wadi karaa, makaasaa inaan midayn karaa, makaasaa wixii loo qaban karaa waruuna kala qaybiyey. waxaanu idinlaa walaalayaal, maanta wuxuu ku dashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo uu yidhaahdo igu ballami, waa meel laynagu ballaminayaa cid. xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteenaynu ku codaynaynaa. wuxuu awar odhan jiray hebeliga reeba waa la socoteen. anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayay, ninkii laga boobay. waa ogeydan 14 xuduud weyn oo wasaaraddii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay, xaq darraan uga baxnay, cadaalad darraan uga baxnay, dimuqraadinimadiioo laga tallaabsadaan uga baxnay. waa ogeydeen axmed saamax xajaadaan axmed digiro muqbaayaha telefishinka caalamiga somali news tv boorco.